dadka xumaanta doonaya maanta waxay doonayaan in loo jideeyo dhaqamo lagu ilaaliyo iyo xeerar lagu difaaco iyo dastuur u ogolaanaya waxay doonayaan bay u dagaalamayaan. Dr. Sheikh Hassan Cali Warsami oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta salaadii Jimco ka galay masaajidka Madiine ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhaqamo liidku ah diinta Islaamka oo beryihii u dambeeyay kusoo badanaya waddanka. Sheikha ayaa ka hadlay haweeney si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, taasoo dhar aan habooneyn ku dhex xidhatay bartamaha suuqa Hargeysa. Dr. Sheikh Hassan Cali Warsami ayaa bulshada ugu baaqay in alla laga cabsado, isla markaana meel looga soo wada jeesto wax kasta wuxuu dhimaya diinta Islaamka iyo waliba dhaqankeena suban. Waxaa aad ii argagax gelisay khudbadan, ma soo diyaarin, kumana talagelin, safar baan ka soo galay shalay, gelinkii dambe xalay baan baraha bulshada waxaan ku arkayay mawaaqif ka tarjumaya xaaladda noocaasa iyo waxay nagu socda. Gabdhaha saraawiil intay soo xidhan bay shaaracyada u soo baxeen, dhalinyaraa ka dhiidhiid oo ku kacay buuq baa ka dhashay. Gabdhihii waxaa la geeyey jeelka. Ma xumaanta ay sameeyeen iyo mujtamaca ay ku dhiiradeen waxaan dhaqankooda iyo diintooda ahayn inay ula soo banbaxaan, ma sidaasaa loo xidhay? Mise ilaalin nabadgelyadooda la ilaalinayo, mise labadaba? Allahu aclam. Laakiin waxaa ka dambeeya hadallo bulshadu ay hadlayso. Khayr Allah siiyo rag mas-uuliyiinta dowladda ka mida Soomaaliland. Waan maqlayay iyagoo leh waxa weeye dhaqanka aan wanaagsanayn ee gabdhahaasi ay ku dhaqaaqeen mujtamaciina ay kala hor yimaadeen ee aan la ogolayn, diintuna aanay ogolayn, dadkuna aanay ogolayn, ayaa keenaya dhibaato in loo geysto. Hadhow baa la odhanayaa gabdhaha la kufsaday iyo wixii la mida. Meeshii uu ka hadlaya xaflad ummadii isugu timi baa laga daba qaatay, dadku waa la socdaa. Dadkii u jawaabayo gabdha ah hadalladoodii waxaa ka mid ahaa dumarka in la ilaaliyo xorriyadooda la siiyo weeye. Hadday gabadhu ku soo baxdo kayshali iyo nigis, suuqa hadday ugu soo baxdo, xaq waxay u leedahay in la ilaaliyo nabadgelyadeeda, in la ilaaliyo si xorriyadeeda iyo karaamadeeda loo ilaaliyo. Nigis iyo kayshali macallinka ardayda wax u sharaxayaan ku dhicin inuu sidaa carabka ugu ballaadhiyo. Sheikha khudbadayn ayaa ka xishoonaya afkiisa inuu soo mariyo, waayo waa maryaha hoose xasaasiga dumarku ay xidhaan. Dumarka qaarna dhaqankooda iyo xayahooda iyo xishmadooda halkaasay maraysaa. Khayr Allah siiyo inay ninkii ka iibsatay inay ka xishooto, walow ay tahay hadday dee marya iibsanaysa ay u baahan tahay inay caadi tahay oo wax dhibi aanu ku jirin waxay doonaysa inay iibsato oo sharciga aanu u diidin. Qaarna fagaarayaal waaweyn oo TV-yada laga daawanayo oo baraha bulshada lagu faafinayo ayaa waxay leedahay suuqyada magaalooyinka Soomaaliland haddii aan nigis iyo kayshali ku dhex maro wax kale iska daa in la ilaaliyaan xaq u leeyahay oo booliisku ay ilaaliyaan oo bulshadu ay nabadgeliso. Hadalka noocaasa dad badani markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay ka boodaan, laakiin marka mar labaad iyo mar saddexaad lagu soo celceliyo doodeedana la furo waa wax xun marka dambe la gaadhi doono. Waxyaabaha lagu faafiyo dhaqan xumada waxaa ka mid a marka hore hadalkeeda in la bilaabo, hadalkeeda la bilaabaya kelmad baa halkan laga soo tuuraya, mid kalena halkanaa laga soo tuuraya. Intay nagu cusub tahay subxaana allah baynu ku wada waalanaynaa, waynu qaylinaynaa. Mar labaad baa waxa weeye lagu celcelinaya, mar saddexaad markay dhegaheenna ku badatee lala qabsado baa suuqa lagu tijaabinaya. Maalinta hore waa la shiidayaa sida kuwii saraawiisha xidhay baa loo shiiday.
maalinka labaadna waa la shiidayaa. Markay soo noqnoqoto waxay noqonaysaa wax faraha ka baxay, halka laynala tiigsanayaana ma dhowa. Nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxaa raaci doontaan ummadihii tagay waddadooda, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baad u raacaysaan oo u dabagelaysaan. Haddii god abeeso haddii ay galaan ama mascagale ay galaan waad ka dabagelaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka aynu daba soconnaa waayo, dumarka lagu dayanaya waayo, dumarkii reer galbeed halkaa la gaadhsiiyey ma ku faraxsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin? Waxaa yeedhaya hadda dhawaaqyo badan, cilmiya baadhis laga sameeyey Spain iyo Maraykan iyo meelo la mida, dumarkii Yurubiyaanka ah waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa dumarka bariga ay u jeedaan waddamada Islaamka sidoodoo kale inna loola dhaqmaan u doonaynaa bay hadda ku qaylinayaan. Kuwii inala joogayna waxay doonayaan wixii iyagu ay ka ilbaxeen ay ku hoogeen adduunya aakhiro. Dhibaatadeeda iyo cawaaqibkeeda ay adduunyada ku arkeen wixii ay doonayaan inay ka baxaan baa kuwo innaga inaga midina doonaya inay u daba maraan. Kuwoodii caqliga yeeshay, wax bartay, garaadkoodu u soo noqday, dhibaatooyinka iyo hoogaya baa arkayna waxay doonayaan mujtamacaadka muslimka dumarku sida yihiin in loola dhaqmo. Maanta ku heli mayno gabadha muslimada xuquuqii haddii ay ka maqan tahay in lagu doono waddo ilaahay cadhagelinaysa, in mujtamaca la baabiiyo, in loo soo waarido dhaqanno isir iyo dhaqan iyo diin ahaan aanay u lahayn in loo soo waarido waxaa aad iyo aad u muhiima. Gabdhaha la adeegsanaya la maran habaabiyey ee waxa weeye u ololeynaya afkaarta khaldan iyo ragga ku garab taagan ee la ololeynaya, waxaynu leenahay alle subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan wixii xaqa dumarka ka maqan ee sharciga alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waayo isagaynu ku kala baxaynaa ummad muslimaynu nahay. Cidda ugu horeysa ku dhawaaqaysa waa annaga weeye, annagaa ku yeedhayna oo waxa weeye u taagan sida loo ilaalinayo dhaqanka bulshada muslimka ah ayaa gabadha muslimada karaamadeeda iyo xaqeedana loo ilaalinaya, dhinac baa looga soo wada jeesanaya. Mawduucyada noocan ayaa hadallada noocana markay baxaan ayaa markiiba dad xanuunsanaya commentiga ay ka bixinayaan waxay ka bilaabaysaa dadka duruufaysan iyo kuwa bilaa camalka iyo kuwa bacadka fadhiya iyo kuwa la kufsanaya, maxaa looga hadli waayey? Kuwaana waa laga hadli waana laga hadli doonaa, laakiin mar walba waxa taagan baa laga hadlayaa. Waxa laynoo soo waaridayana in la joojiyo, la xakameeyo oo dhinac looga soo wada jeesto. Dadka xumaanta doonaya maanta waxay doonayaan in loo jideeyo dhaqamo lagu ilaaliyo iyo xeerar lagu difaaco iyo dastuur u ogolaanaya waxay doonayaan bay u dagaalamayaan. Innaguna waxaynu u dagaalamaynaa tii alle subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo, mar labaad mujtamacan dhaqankiisa in la ilaaliyo, in la ixtiraamo, in sharaftiisa iyo karaamadiisa la dhowro, in waxa weeye dawqul caamka ummadda wax dhibaya oo waxa weeye ay dhibsanaysa ummadda inaan loola soo bixin. Axmed Shaafi, wararka telefishinka sahan, magaalada Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.